بسم الله، بسم الله، والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. مانتا هم سيودنا برنامج كيني أها وحكا برا عافماتك هادا وحسوك دني ساقا عضا فإذا دقوه الرئيساء أن مانتا برنا حويا وحوي وحيابو نرشينا مهم كأه tawgo hore saxay you have constant headache waxyaaba kugu keena ama joogtooyinka kaaga dhiga muxuu ahaa madax xanuunko kale marka shay adaratin muxuu ahaa inuu madax xanuunku ka yaraado waxa lagu leeyahay wadadan raac ama sidan buu dhacay madax xanuunku did you know ma ogtahay dad 85% boqolkiiba 58 of your brain tissue mudaha maskaxdaada swata inay biyo tahay therefore sidaa darteed dehydrated brain maskaxda muxuu ahaa fuuq baxday ama biyo ka yaraayeen will obviously give waxay ku siinaysaa xaqiiqdii you headache maskax ama xalay madax xanuun marka sidaa darteed haddaa rabtid inuu madax xanuunku kaa yaraado waxaad samaysaa biyaha aad u baso maxaa yeelay biyuhu maskaxda ka kooban boqolkiiba 58 biyo markaa si fiican aan ay kugu shaqaynaysaa qodobkaa fahno malaynaya qodobka labaad you get easily tired si waxaad jirta mararka qaarkood inaad si fudud oo kale ku daashid sababtan waa tan iyo waxa keenaya inaad kor u soo qaadato if you are drinking less water hadda biyo yar cabtid the oxygen level heerka oxygenka iyo your blood dhiig significantly drop meesha waa ka baxaya when you start feeling lethargy waxaana dareemaysaa aads and tired iyo daal markaa sidaa darteed waxaa nalagala talinayaa inaan biyaha muxuu ahaa aan basano maxaa yeelay biyo maxay kor u qaadayaan oxygen levelkii jidhka markaa qofkuna waxaa meesha ka baxaya inuu caajis iyo daal dareemo sidii qodobkii horeba soo marinay in maskaxdu u baahan tahay marka halkaa waxaan ka fahnay biyo inay yihiin qaar aad iyo aad u muhiima waayahay faa'iidada saddexaad your experience digestive problem yacnii qofka inuu ku timaado muxuu ahaa dheefshiidko dhibaato kaga timaado iyadana waxaa saameyn kara if you don't drink enough water haddaanad cabin biyo kugu filan indigestion is a common problem dheefshiidkaaga waxaa ku imaansaa dhibaato maxaa yeelay biyo waxa weeye kuwii dheefshiidka wixii la cuni haddaad cunto qallalan muxuu ahaa cuntid waxaa laga yaabaa inay kugu istaagto qofka ku yimaado constipation laakiin haddii water ku jirto way fududaynaysaa dheefshiidkiina waxay ka caawinaysaa in si fudud u shiidmo calooshaadana siwaan u shaqayso waayahay qodobka kale faa'iidada kale waxa weye you are not losing weight waxaana duwaay muxuu ahaa weight ama miisaan in miisaanku lumo ama la waayo iyadana waxaa keenay you are eating proper diet waxaanaysa muxuu ahaa cunto caadiya iska dheelitiran but still not reaching the required goals laakiin lama gaadhin weli muxuu ahaa xaqiiqdii ama goolkii looga baahnaa inaad gaadhid cuntadii baad cunaysaa laakiin weli waxbaa kaa dhiman baa loo jeeda that's sababta mataana waxaa keeni because you might be drinking less water waxaa yeelay waxaad cabbisa biyo yar the basic rule qodobka muhiimka ama basicga ama aasaasiga of losing weight waxa weyaan to drink a lot of water is in biyo badan la cabo halkaana biyo waa kuwa waxay ku